saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamkaba si weyn lagu hadalhayay gabar Soomaaliyeed oo waxbarasho joogta waddanka Masar ayaa magaalada Qaahira waxay ku dishay nin wata gaari bajaaj leh kadib markii uu isku dayay inuu kufsado gabar Soomaaliyeed oo waxbarasho joogta dalka Masar ayaa nin darawal bajaaj ah ku dishay magaalada Qaahira kadib markii uu isku dayay inuu kufsado inantan oo dadeed 15 sano jir ayaa arbacadii 25 bisha May 2022 waxay xarunta hay'adda qaxoontiga ee qaramada midoobay horteeda ka kireysatay bajaaj si uu u geeyo guri ay deganeed gabadhan oo magaceeda la sheegin ayaa isku dhiibtay bileyska deegaankaasi iyadoo si kaxaysatay qareeno waxaanay bileyska u sheegtay in uu la maray jid cagta ku yar tahay kadibna uu la soo baxay mindi nooca isku laablaama oo dhuunta kaga qabtay waxaa intaasi ku dartay inay si kadisa midida uga dhufatay kadibna ay laabta ka taagtay sidaasna ay ku baxsatay iyadoo bileyska iyo wakiilo ka socday xeer ilaalinta geesay goobta uu falku ka dhacay xeer ilaalinta ayaa amartay in inanta 4 maalmood xabsi lagu hayo si baaritaano dheeraad ah loo sameeyo ugu dambeyntii garsoorka dalka Masar ayaa sii daayay gabadha Soomaaliyeed garsoorka ayaa waxa uu yiri ninka ayaa watay mindida waxaana uu doonayay in uu farxumeeyo iyadoona waa ay ka qaaday kadibna waa ay ku dishay ugu dambeyntii haweenadan oo aan magaceeda la sheegin ayaa la fasaxay guurad cunnaabi MMTV